khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxda dawladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo soo jiitamayay ku dhawaad 2 sano ee la soo dhaafay ayaa wali u muuqda mid aan xal kama dambeysa laga gaarin. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 ayaa madaxdii maamul goboleedyada ee xilligaasi oo ku shiray magaalada Kismaayo waxay sameysteen golo loogu magacdaray golaha dawlad goboleedyada, waxaana gudoomiye xilligaasi loo doortay madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka ku xigeenkiisana loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeyay labada dhinac ayaana wixii xilligaasi ka dambeeyay gaaray meeshii ugu sarreysay. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland, ayaa ronka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo dib ugu celiyay saraakiil ee dawladda dhexe ee Soomaaliya u soo magacaawday deegaanada Jubbaland, waxaana sidoo kale xilligaasi dalka ka bilowday arrimo siyaasadeed oo u muuqday in dawladda dhexe ay culays ku saareysay doorashooyinka madaxtinimada qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Koonfur Galbeed oo xilligaasi diyaar garowgooda uu soconayay. Waxaana la sheegaa in dawladdu ay ku guuleysatay yoolkii siyaasadeed ee ay ka lahayd doorashada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horey u ahaa wasiir ay aad isugu dhawaayeen madaxda sare ee dawladda dhexe. Bishii 9aad ee sanadkii hore, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyay in maamulkiisu uu gabi ahaanba isaga baxay madashii maamul goboleedyada ee lagu aasaasay magaalada Kismaayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa hadal haya in maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo dhawaan la filayo inay ka dhacaan doorashada madaxtinimada laga dareemayo culaysyo siyaasadeed oo la doonayo in meesha looga saaro madaxda hadda hoggaamisa si la mid ah sidii maamulkii Koonfur Galbeed. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha Afrika ayaa sheegaya in madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya aysan ku guuleysanin inay xalka madambeysa ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee muddada soo jiitamayay ee dhexeeya madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Guud ahaan markaad fiirisid, xataa yacni muxuu ahaa xiriir badan oo ay lahaayeen dibadda, ilaa xataa aada hoos ugu dhacay sida yaa Sacuudiga markaad fiirisid, yani marka Imaaraadka markaad eegtid, yani waxaa sugan runtu waxaad moodaa runtii in xiriirkii aad hoos ugu dhacay. Horta maamul goboleedyada naftirkooda inay soo arkaan dowlad kale khald waaye, maxaa yeelay maamul goboleedyadu waxa weeyaan waa federal system la qaatay oo laka heer jajab ku imaaday jacbur ah oo weli laka aan la ansixinin. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowlado kale soo arkin oo micnaha ay ka tirsan yihiin dowlada Soomaaliya hoosta ay hoostagaan, xukuumadda dhexena ay hoostagaan, oo marka in badan wax ka dhigistaan si marka qaranimada waddanka loo ilaasho. Laakiin waxaad moodaa hoggaanka sare ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre inay ku guuldareysteen in micnaha ay qanciyaan maamulgoboleedyada, ay qanciyaan la fidiistaan waxa ay tabanayaan, ay ka dhigistaan waddanka marka hore u socdo. Taa marka waxa weeye waxa loogu fadhiyaa xukuumadda dhexe ayaa loogu fadhiyaa, waynu ku guuldareystay ilaa hadda yoomana hada. Madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waxaana warar madax bannaan ay sheegayaan in madaxdan ay magaalada Nairobi kula kulmayaan madaxda beesha caalamka iyo kuwa dowladaha dariska. 12-kii bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay, ra-iisul wasaaraha dawladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Kismaayo, isagoona halkaas kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan ay gabi ahaanba wada hilmaameen maslaxaddii guud ee dalka. Waxaad mudda in xiriirka xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada ay sii kala fogaanayaan, sarta meesha ay ka qoruntayna waa hanaankan federaalka. Muqdisho markaa fiirisid, maanta waxa ka socda dhaqan dowladnimo iyo hanaan dowladnimo midnana ma yaallo, mucaaradkana dhaqan mucaarad iyo hanaan mucaarad midnana ma yaallo. Lianna dadka in uu fakerka ku kala duwanaada waa arrin fiican, waa arrin xalaal, waa arrin caafimaad qabta, waana arrin loo baahanya. Laakiin in la kala tago arrin meesha ku jirta maaha. Maamul goboleedyada markaad fiirisid, xukuumaddu waxay walaaqatay baydhabo, Kismaayana cabsi baa hadda laga qabaa. Sababta khasabtay in garowe ay aad u tabaabushaystaan oo xataa xukuumadda ay ku mucaaradaanna sidaasay ahayd. Meeshii Hargeysa la wada raadin la, waxaad moodaa qof kasta oo ama ka tirsan xukuumadda Muqdisho ama ka tirsan maamul goboleedyada kala duwan ay ka fakari lahaayeen guud ahaan jamhuuriyadda sidii dib loogu soo dhisi lahaa, loogu midayn lahaa, loo nabadayn lahaa, loo dal dhisi lahaa jamhuuriyadda. Waxaad moodaa qof walba inuu dantiisa khaaska ama mashquul ku yahay ama koox uu ka tirsan yahay ama reer uu ka tirsan yahay ama maamul goboleed uu ku qanacsan yahay maslaxaddii guud la wada halmaama. Halka Professor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa qaba in dowladda dhexe ee federaalka looga baahan yahay inay hirgeliso dib u heshiisiin dhab ah iyo tanaasul badan si qaranimada iyo dadaalada horumarineed ee dalka loo sii xoojiyo. Waxaad moodaa runtii dadka Soomaaliyeed inay sukuntay ahayd
inay heshiisin ka sameysay dawladdana waa dawlad bujisiin oo dawlad macna xoog badan oo macna diktatuuriyad ma ahan marka waxa loo baahan marka inay dabacsanaan muujisa loo baahan yahay qofka Soomaaliyeed walaalow wuxuu ku dhamaan walaal yahay marka waxa loo baahan marka dadkaani inay la fadhiistaan waxa ay tabanayaan ay eegan yaani wadankan macna waxa way doorasho xalal ay ka dhacdo Jubaland ay ka dhacdo si marka loo ogaado cid macna qof kala shaqeyn kara hadda aniga ninka haysta walaal ka dhiga hadii doorasho xalal ay dhacdo uu ku soo baxaa cidii Soomaali muwaadin Soomaaliyeed sidoo muwaadin Soomaaliyeed weeyaan laakiin wayna dhacdaa doorasho dhab inay xalal inay dhacdo loo baahan yahay dad Soomaali ku qanacsan yihiin hadaba muxuu yahay xalka khilaafkan siyaasadeed ee muddada badan soo jiitamay ee u dhaxeeya madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada su'aashaasi ayaan weydiiyay Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid waa safarkii ra'iisul wasaaraha Washington ku aaday oo kale adoon Soomaalidi wadanin wax Washington ka yaala ma laha ku Nairobi soo aadan cantara baqash bay meesha ku hayaan xataa shimbiray oo heesa dhaanta ilaa Soomaalida ay Muqdisho wadooyinkoo dhan wada galaan oo la wada fariisto xal ma jiro dadka Soomaali waxay u baahan yihiin inay fariistaan oo maslaxadaas guud wada fiiriyaan dastuurka laga shaqeeyo dhab u heshiin run ah markaan la sameeyo ciidan la isla dhisto wuxuu dhana waxay waa in la isxurmeeyo oo tawaaduc la muujiyo oo qof kasta oo qofka Soomaaliga kugu san yiraado oo walaalkii uu la fariisto ajnabi wax nagala jira haddii Washington diyaarad loo raaci lahaa badda Atlantic la dulmaro haddii Nairobi saacad loo soo dhuuman lahaaba Muqdisho oo daqiiqada ah baa xalkuna ku jira rajo ka sokaysan aysan jirin tii rabbi waa gaar subxaana khadar maxamuud xareed barnaamijka faaqadaadda toddobaadka ee VOA Nairobi mahadsanid Qadar Maxamuud Xareed ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aan dib ugu noqono barnaamijkeena faaqidaadda toddobaadka. Waxaan ku hormariyaa Cabdirashiid Qaliif Haashi. Si kooban, Cabdirashiid, xaguu ku dambeeyay khilaafkii dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Waad mahadsan tahay colaad odayaasha kalena waa salaamaya iyo dhegeystayaasha. Horta markii madaxweynaha Puntland la caleema saaray, ayadii ay isku yimaadeen madaxweynaha Soomaali dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha gobollada kulligood shir badanna waa galeen madaxweynayaal horena waa shir qayb ay kala qaateen iyo siyaasiyiin kale garowna waxaa lagala soo rogmaday in safxad cusub la furto oo dadka laga hor sheegay lana iyo garowsi ay mooday in la garowsanaa in loo baahan yahay in wada shaqeyntii la soo celiyo oo horey loo socdo waayadiina lagu ballamay in garowga la isugu yimaado oo madal la isugu yimaado ay daaqatay dhowr goor marka waayadiina maanta loo ballansanaa la arki doona inuu hirgalo shirkii macnaha National Security Council-ka ama shirkii amniga qaranka dhanka kalena haddee aduu hadda xiisad weyn oo taagan ma jirto waayadi axmed oo carada yimid madaxweynaha maaragtay Jubaland in macnaha dadkii beerkooda burcadla isku mariyeena ma hubno marka hadda ma oran karno wax kasena waa la xaliyey sida xaalku u xumaa afar bilood ka horna sidaa sheegtay markii Ismaaciil uu kulmayna arrinta hadda ma ahan laakiin wixii berigii hore la isku haystay xadda hadda waqti looma hayo waa gartay waa ku soo noqonaya talooyinka iyo xalka dhanba oo imaaneyna waxaan siinayaa ku xijinaya Dinaari oo Muqdisho jooga بسم الله الرحمن الرحيم أراد وكسلام يا برهان يا دقيستيا شدمان ويا سلام يا سيو عبد الرشيد أشيغي مدو وي حسرة جرتي وحان مركا كورن كي لوي شيء مقالدي قروة على مسار كي مدحوين داني وحي اي أبورتي يد ديلا عصب وماركتي ماشي حوغا إن لسكوع فيه مدحوين فدرالك يا مدحوين ياشي مامو قبل دادو اي سكوع فيين sida Cabdi Rashiid uu sheegayna waxa muuqatay dhankaas iyada diilo kadibna waxa ay dawladda u gudubtay dhinacaan Jubaland waxa la marti qaaday madaxweynihii Jubaland Axmed Madobe oo loogu tagay Kismaayo kadibna inta la keenay dhinaca kalena waxa muuqdo is-urursi iyo isbahaysi ay wadaan maamul goboleedyada waxa madaxweyne Deni wuxuu tagay imaaraadka si la socotaan kadib wuxuu tagay Kenya Axmed Madobe kale laftiisa tagay waxaan maqlaynay in sidoo kale maamulada qaarkood tageen waxa muuqata marka in dib ay u soo cusboonaatay dhinacii isbahaysigii ay isku bahaysanayeen maamulada oo ay kaga soo horjeedeen dhinaca dowladda waa gartay dad maasanta waa gartay waqti badan haysanaa waafaqid doona waxa soo dhab waxaan siinayaa Burhaan colaad waa ku salaamayaa sidoo kale Cabdi Rashiid iyo Dinaari saaxiib yalwaa in salaamayo dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee yaacadda dhegeysanaya intii labadii nin oo odayaasha iga horreeya ay yiraahdeen ayaan ku raacsanahay way jiday sidii aad u sheegtayba bishii sagaalaad ee sanadkii hore qaraar ka soo baxay magaalada Kismaayo kaasoo dowlad goboleedyadu ay ku muujiyeen cabashooyin aada u badan oo ay kaga hadlayeen
ballama hore loo galay oo aan wax ka fulin halkaasna ay ka soo baxday inay leeyihiin intii wixii lagu ballamay fulayaan xiriirkii dawliga ahaa ee nagala dhexeeyay dawladda dhexe waan joojinay balse sidii loo sheegay doorashadii madaxweyne Deeney iyo calaamasaarkiisii ee garoowe isugu tagay waxay keentay abuurtay yididiilo cusub runtii anigu waxaan joogay garoowe maalintaasna dadka soomaaliyeed iyo khudbooyinkii la jeediyeyba waxaa muuqatay in laga soo doogi doono meelihii hore ee la kala joogay ma dhicin shirar kaleeto oo loo dhan yahay oo la isugu yimaado oo lagu taataabto wixii la isku hayay iyo wixii ka qabsoomay shirar baa lagu ballamay garoowe may hirgelin waajidaa sidii saaxiibkii cabdirashiid u sheegay in ra-iisul wasaare uu booqasho ku tagay jubbaland kadibna madaxweyne axmed madobe uu yimid magaalada muqdisho oo halkaasna muddo la fadhiyey iyada laftigeeda labadaa shir qoraallo ka soo baxay oo la akhrisan karo ilaa hadda ma hayno marka dhaqdhaqaaq wuu jiraa laakiin wax la xaliyey oo la taataaban karo oo hadda la sheegi karo oo ilaa iyo intii garoowe ka dambeysay qabsoomay oo hadda aynu dadka la qaybsan karno halkan kuma hayo waa gartay aad baad u maasan tahay intii khilaafka markii uu bilowday wixii ka dambeeyay doorashooyin baa dhacay oo maamul goboleedyada qaar ka dhacay waxay ka dhaceen koonfur galbeed iyo puntland sidaad carabka ku dhufatay galmudug waxaa weli ka taagan muran xooggan oo doorashaduna qabsoomaysay in kale ah isbeddelka puntland iyo koonfur galbeed ku yimid haddaan fiirino maxay ka bedeleen culayskii golaha iskaashiga maamul goboleedyada ka soo wajahaya dowladda federaalk ee soomaaliya cabdirashiid haddaan ku hormaro horta runtii macnaha siyaasaddu horta marna waa dadku waa isla qabsadaan isla jaan qaadaan marna ama si gar ah oo ama dadka ay matalahayeen iyo goboladii ay matalahayeen danahooda iyagoo tixgelinahaya ama aragtiba ay ka tahay baa lagu kala boodaa marna masaalixba waa lagu kala tagaa marka hadda berigii jawaari la ridahayay oo maxamed mursal gudoomiye maxamed mursal laga dhigay gudoomiyaha dowladdu waxay u qabtay in maaragta maxamed mursal uu jawaari uga dhibeer yahay haddana asagii waa ka qabtay impeachment ka qabtay madaxweynaha oo arrintii markaas cirka kusii shareeruntay hadda laftigeeda inay macnaha dani dad kale dowladdu inay dad kale dhisayeen baa dee warka un aadka loo hadalhayo kaas weeye macnaheedu waxaa la iska dhihi karaa halkaas dee un ugu yaraan odaa halkaas un waa un libax nin gana iyo nin galadayba og in ay ka dhici karto dhinaca kale inay cabdicasiis lafta gareen isaga ay doorteen oo gacan siiyeen baa la aaminsan yahay laakiin berri waxaa dhici karta inay kala wareegto oo dadkii la moodahay inay wada socdaanna ay maaragtay kala socdaan kuwo kalena wada socdaan maamul goboleed macnaha maxaa la madaxda soomaalida madaxweyneyaasha raiisalayaasha wada socon jireen mismada kala boodi jireen hadda kuwan waa wada socdaan waxaa dhigi kara markii doorashada loo dhawaado in maaratay dadka qaarkiis ay xagaa rabkiisa ka gagasho oo kursigaba la wada damco marka aniga siyaasiyiinta soomaalida markay isla dudaan iyo markay kala didaan runtii anigu wax gooniya ma saarsaaro oo marna siyaasadda iska wadata marna masaalixda marna waa gartay aad baad umahadsan tahay waxaan u gartay oraahdaada soo xoorinaysa siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha laakiin waxay leedahay dan joogta ah oraahdii dhahaysay waxaan u gudbayaa dinaari baan u gudbayaa maxaad ku daran lahayd cabdirashiid intaas cabdirashiid waxaan ku daranayaa waxaa muuqato in faragelin oo maaragtay dalal badan oo ama mandiqada ku yaallo ama ay ku yaallo wadamadan carabta in ay faragelin badan ay ka jirto waxaana muuqato mar kasta oo la marti qaado madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu in markiiba ay siyaasadda ay lasoo noqdaan ay tahay mid isbedesho tan hadda waxay muujinaysaa socodkii uu madaxweyne Deeney ku tegey imaaraatigana wax kasoo bedeshay haddana aada moodid in ay dardar cusub oo isxulufaysi oo sidii horey u jiri jirta ay ka muuqato inkastoo aan laga hordhici karin haddana mar walbo anigu waxaan u arkaa in madaxda soomaalidu ay maaragtay mar kasto faragelin ay u dhegan nugul yihiin caalamka faragelintiisa mararka qaarkoodna mas-uuliyaddii iyo culayskii ka saarnaa dalkan soddonka sano burbursanaa inaanay meesha ku jirin oo ay tahay mar walbo sida hadda ay wax u dhaqmayaan markaad aragto ama heshiisyada ay la gelayaan maamulada haddaan aragno somalilan haddii aan aragno puntland intuba waxa waaye mid u danaynayso dalal kale laakiin aan u danaynin dalka soomaaliya oo ay ahayd waqtigan in ay midoobaan ay aragti kale yeeshaan amniga iska kaashadaan wax wada qabsadaan dalka dhibaatada ay ka saaraan laakiin waxaa moodaa in waqtigii hore barnaamijkii jiray oo building blockski la dhihi jiray inuu aada hadda usoo shaacbaxayo xitaa aanay wax yar aanay ku heshiin karin
midnimadii iyo waxwadaqabsigii ay qaran ahaan dhismihiisa ay uga wada qeybgeli lahaayeen aanay meesha ka muuqan tahay waxaa mar walba qasaya oo mar walba weji kale u yeelaya waa fargelinta oo maaragtay dalalka carabta ay maanta soomaaliya ay ku hayaan. Waa gartay burhaan baan aan siinay burhaan khilaafkan ka dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada waxaa qeyb ka ahaa sida Dinaar uu sheegayo gacmo shisheeye hagu weynaado muranka weli ka dhex oogan wadamada qaliijka carabta gaar ahaan xulufada sacuudiga iyo imaaraadka carabta iyo dowladda qatar waxaad ka mid ahayd guddigii dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah faragelinta ama dareenteen intii aad hawsha ku jirteen colaad waa maasanta horta hoggaanka dalka waxaa iska leh dowladda dhexe ee soomaaliyeed hoggaanka dowladduna ma ahan mid meel taagan oo qotoma oo aan u dhaqaaqayn ummadaha kale ayna iska sugayaan dowladda dhexe ayaa laga doonayaa inay iyadu daraasad ku subiso baahiyaha ay qabaan dowlad goboleedyada ee u geynaya dowladaha ajnabiga waxaan xusuustaa hadda ka hor madaxweyne xasan sheekh ayaa puntland madaxdeeda la fariistay su-aal buu weydiiyey wuxuu yidhi heshiiskan dawada ethiopia kula jidaan maxaa idiin geeya simbale waxay dhaheen warshad kuma taallo halkan hubka lagu soo saaro hubka ayaanu ka soo gadanaa haddaanu hubka helana waa ka maarmi karnaa heshiiskaas dabcan dhaqaale iyo xuduudaha laysu gudbiyo amniguna way jiraan madaxweyne xasan sheekh wuxuu yidhi dowladda dhexe waxay isku dayeysaa inay baahidaa idinka kafaalayso baahidii weli way jidaa mid dhaqaale ayaa jida mid waxaa jira shabaab lala dirirayo waxaa jira mid cadaawadeedoo kalaa jida oo amniga gudihiisa in laysuga baan marka dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay arrimaha keenaya baahida gobolku inay dibadda u aado inay iyadu kala tacaalayso haddii dowladda dhexe mar walba iyadu isu aragta inay victimka tahay amase aysan gaari karin dowlad goboleedyadii arrintoodana wax ka qaban karin dee ogow dadkaasina mas-uuliyad baa la saaray waana la doortay wayna tegayaan ma ahan wax joogto ah oo aan laga gudbi karin waa wax laga gudbi karo laakiin waxay ku xidhan tahay hoggaanka iyo siday u maareeyaan iyo siday dalka iyo dadka arrimaha uga gudbiyaan waa gartay cabdirashiid baan kusoo noqonaya cabdirashiid burhaan sida uu sheegayo maamul goboleedyada waxaad moodaa in marka ay dowladda isqabtaanba in meelo kale ay danahooda u raadinayaan ma kuu muuqataa in kala fogaansho weli weyn uu ka dhexeeyo wada shaqaynta xagga dowladda iyo maamul goboleedyada oo aanay jirin wax midaynaya oo ay doonayaan inay ku midoobaan oo dantooda ku jirto horta macnaha dowladda soomaaliya u jirta waa dowlad aada u tabar daran especially midda federaalka waa dowlad aada u tabar daran maamul goboleedyaduna ayadayba kasii tabar daran yihiin oo guud ahaan waa dowladdaas 20 kun oo ciidanka ajnabiga ay joogaan madaxdii la waardiyanaya ataani waardiyanayso ulaa macnaha 2016 hadda 12 sano la waardiyanayo waa dowladdaas haddii musefeni uu bari intuu maaragtay ismadax maro uu yihahdo ciidanka waa la baxayaa kaftii maaragtay ay ka dhaci karto oo sida maaragtay xalalna iyo diyaaradaha lagu kala carcararayo horta dala saas u tabar daran horta kow inuu yahay waa in maskaxda lagu hayo dadkaas marka 10 sano lasoo dhaafay dowladda carto cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa ilaa hadda dowladdan siyaasad waxaa lagu soo wadin wax isku aruurina maamul goboleedyo aan 2 gobol wada haysan baa la dhahayo maamul goboleed baa tiin niman maaragtay gubernatorial in loogu magacaabo madaxweyne baa waxaa leeyihiin waxaa la dhahaya madaxweyneyaal baa tiin kuwar koogu warrooda ahaa waa xildhibaane iyo wasiiro la siiyey niwaldi imbagati kuwar roodiska wasiiradii xildhibaanada qaatay waxbaa laysu kakabahay oo dadkaana beerkooda burcad la isku marinayay marka dowladdan horta kow waxaa laga rabaa waxaan oo maaragtay kala midmiidahayo oo kala biibahayo oo khafiifka oo dowlad kusheega oo intaasa soo sukubinayay horta kow waxaa looga baahanyay inay horta aysan uga darin oo ay isku soo aruuriso oo aan laga kala yacyaacin oo aan cid kale maaragtay firing u yeerin ama maaragtay macnaha far ugu yeerin iyadaa laga rabaa marka inaan meel kale looga dhaqaaqin dadka ay aruursato markii bulshada caalamka waxaa la isku dilahayay annagaa dowladdan gargaadinayna markii dowladdii hadda dowladdaadaeen farmaaja ay imaanaysay griiska iyo maaragtay turkiga iyo waa la isku wada maaragtay annagaa saxiib gooniya la ahayo annagaa carab la ahayo carabuhu xataa maaragtay madaxweynaha mar hadda boqor ba u yeeraayay hadda amiir ba u yeeraayay waxaas marka dowladda laga rabaa adduunkaas kale jeedjeedana inay isku wad wado shacabkan mid walba meeshaasa gaashadu ku hayso oo shabaabka iyo daacish iyo ku hareeraysan yihiinna iyadaa laga rabaa horta inay dadkeeda haysato marka haddii walaalkaa kaa tago oo nin kaleo ay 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 hadda is qaraabo ahayn uu kaa aado
هذا الحوار كله هاي مركا مدحينه هذا أنا هذا هذول الجروا وانفديه هذول الكمال هذول الكيسون ريب على هذا يقولنا طيبه أيه والله هذا كاسيني كل حشران أيه والله هذا كاسيني ما رأسي أي كاسكاسوني هذا هايستان كاسورتو وامدداسه هدي ويركم ما مركا